ونكي نوغن استديو طبعا انا مال بميدو يا لين محمد عيسى سكر ويسو وسيركي وانا استكن الا علي حور حور اي اوو تغين ماشا نكلا لا دين ادين والله هو سكر ويميدكي مركاس دي عودكنا وي سو ترتمين ودياشو لكن نكا دعي وخن بان شيغي انو سغي هي لبدوبو هورتا وي ترتمين بارلمانكي ان سيركيينكي يو رمح رمح هو ترنترود لكن نكا دعي اسغو haddu isagu 700 sheegina anigu erigaa maan maqleen ka 700 ku dhacay isagu haatiisii uu ku halmaamay een dadkii ay meeshii daaq qaabatay Soomaaliland oo dhanba marka beeshayda laga yimaado og in wax isagu sheegay dadku heedeen reerkuna way la shir kara madax kasto qaranka ama madaxweynaha haato ama gudoomiye xisbi haato ama musharax haato een beeshu waa beelaha reer Soomaaliland kamid ah een meel ay ku xiran tahay ma jirto laakiin rabitaanka ummad iyo shacabku haddu meel buu u jeestaa garabkayga midig waxa fadhiya hadda hoggaamiyaha amniga hoggaamiyaha kuxeenka amniga xisbiga wadani Saad Balaaki Saad waxa xalay ta jiray inuu hadlay wasiir kuxeenka amnigu oo ka hadlay odayaal deegaankaaga madaxweyne Biix la kulmay ina Rabaax waxa uu sheegay waxba ka jirin sidoo kale uu sheegay inuu Rabaax 700 uu xiray bal arrimahaasi kulli adaa deegaanka hoggaala bal ka warbixi xaaladaas sidee ahayd goob joog ma ka ahayd meeshaas wixii ka dhacay horta anigu bismi llah anigu gudideel aan kumaan jirin reerkuna way la shir kara madax kasto qaranka ama madaxweynaha haato ama gudoomiye xisbi haato ama musharax haato een beeshu waa beelaha reer Soomaaliland kamid ah een meel ay ku xiran tahay ma jirto laakiin rabitaanka ummad iyo shacabku hadda meel buu u jeestaa een wuu jirtay inay deem oo waxbay ka maqan qarsoonayn qoliyihiin oo warbaahinteen odayaasha een guudidan iyo ducada ilaahay madaxweynaha la kulmeen een odayaashu may hadal oo may oran aniga iyo madaxweynaha waxa aan dhexmaray een laakiin de waxa la yiri ninba qol madow galo markaas u furta taago suubii waxa la yiri in furtaagu lagu ogaa een runtii si gobnimada ay sameeyeen iyagoo kamay hadal wixii soo dhexmaray een qoliyaha xukuumadda ee joogay meesha uunba wararka soo baxay warbaahintu heshayna ee madaxda ahaa uunba bixiyay een garan maayo cid kale oo anigu aan oran karo oo gudidan ma lihi wax isbalhi ciyaal suuqnimay inta leeg baa ku jirto wax siro cid dhexmaray inay saayo ugu faafiyaan een wasiir ku xigeenka wan arkay inuu hadlay wan arkay inuu xalay goorgooreeyay weligiis oo reerka lagu dhaqo xarag xalayta inuu reegaalaysanay wan arkay een odayaasha labaduba horta way tartameen baarlamaanka een wasiir ku xigeenka iyo Ramax Ramax uu turuntarooda laakiin ninka dhacay isagu ah haddu isagu 700 sheegina anigu erigaa maan maqleen ka 700 ku dhacay isagu haatiisi uu ku halmaamay laakiin Ramax 2008 ku dhawr joogo ku turuntarooda een waxaan filayaa fiintu waxay ka idaabaa in jirka soo socdo een suuqa arrimaha la wareejinayo hadda la leeyahay gudiba hadla doontii herba hadla doonayo waxyaabahaas beesha kuma ogi anigu maraq fuqsato iyo dad aan ka raaco oo meelaha warbaahinta istaaga een gudiga islaanaga karaamiyo sharaf inaga boon tahay een kabeel ahaan een ka mujtamaac ahaan een ka xisbi ahaan taan joogay xitaa anaga aflagaada noogaba imarayso een waa gudi ay reerkaasi sameysteen waa gudi haru marneed waa gudi shaqadii loo diray loo igbaday ka soo baxday in arrimaha tartankuna in ay galaan cirdiga dadka ma ku qurux badna ee siyaasadu waa wax xufan oo lagu tartamo oo saaxada lagu yimaado ma aha nacayb iyo reer nacayb iyo qof nacayb iyo qabiil nacayb inna maaha een waxaan filayaa lama arag cadlaayntii wasiirka ahaa isaga oo aan raadiyo wasiir kuxigeenka ahaa isaga oo een arrimaha reerka hadlaya hal maalin buu arrinta reerka u soo dhaqaaqayo waa ninkii noogeen 18 aan maal buu meedu yaalay nin maxamed ciise asikar waa isaga oo wasiirkiye hore war ana aastay kan ila cali xor xor ay ugu tageen meesha ay ninka la yiraahdo in cidin wallahi waa asikar waa miidki markaas de codkana way soo tartameen odayaashu laakiin ninka dhacay waxan baan sheegay inuu isaga yahay ee Ramax uu turuntarooda ma asintii een deegaankaaga waxaa jiray siyaasiin waqtigii hore 2017kii Rabaax kamid ahaa oo dhisay Muuse Biixi hadda maanta waxay u tafaxayday inay musharax erro dhisaan maxaa isbedelay ba siyaasadii ku dhacay deegaanka ee madaxweynaha iyo deegaankaaga danido horta een waa deegaanka marka taa ka hadlaysa danido cadkeedu ka soo baxna een dadku caamama dabayshana way arkaan iyo ducada u dhacaysa deen een madaxweynaha
talada haya waa run ma jirto beeshada markii hore isaga dhistay laakiin dowladu ugu tijaabiyay dadka la jecelada wadanka waxa lagu gartaa maalin banin baa lagu tijaabiyay imika geela nuu dhaqan reer miyi baan nahay oo dhaqanka qofka marka halka geela u foofi maanta war halka habeenki marka geela la lisiyaa baa laga gartaa aan ah sanqadha harubka ka baxda imika maalmo diibada lagu lisaayay ayaa laga gartaa geela halku soo daaqay dabadeedna waa laga duwaa hadii halka lagu garan waayo marka geela waa la duwayaa وأنا أقول لك أن أنا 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 هاجر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل صوغ الشقوري جايجا حفيز كايجا إيو غوب تادا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا جابن 121